odayaal iyo wax garad ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa caanbaareeyay xariga gudoomiye kuxigeenka xisbiga wadan ee gobolka Saaxil waxaana yiraahdeen dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Saaxil oo deegaanka ka mid ah waxaanu ka cabanaynaa ninka leh Cabdushakuur Ciidir Xasan kaasoo xiray nin mucaarada oo gudoomiye kuxigeenka xisbiga wadan ee gobolka Saaxil ah hayeeshee mucaarad kasta ha ahaadee uu Cabdushakuur yahay maayir ninka amaanaya iyo ninkaan amaanaynba iyo ninka caayay ninka soo dhaweeyay labadaba Cabdushakuur looga baahan yahay inuu demar haduu maayiru yahay inuu tanaasul badan uu sameeyo mucaaradna waa la yaqaan mucaaradba Cabdushakuur damisbayn badan buu mucaarad ha u soo maray Cabdushakuur waxa looga baahan yahay xanaftii dadka lagu abuuray ee ololey lagu ololeynayay saddexda xisbi qaranba way dhamaatay dadku kursi bay ku wada fadhiyaan masaasidaday ku wada tukadaan waa dad walaala dadka waa la isku keenaya xanaftii hore laga hadlay baa laga daweynaya lagu abuuri maayo xanaftan boo cusub annagoo oran mayna cid gaar u adeegsanaya laakiin Cabdushakuur cidin waxaan leenahay mucaarad iyo maxaafidba gobolka Saaxil adigaa u maayirana daro haddii maanta la yiraahdo xurriyadda qowlkii ha loo cagajugleeyo saxaafadda ha loo cagajugleeyo mucaaradka ha loo cagajugleeyo waa waxba yaan cid sheegin waxaan leeyahay gudoomiye amaana cid in badan baa lagu amaanay amaan waxaa kugu filan 20-kaagii golaha deegaanka ayaa amaan kula daba socda oo shaqadii loo doortay garan la oo koodhan kari la war waxa qaldan jooji waxaan leeyahay gudoomiye digdig iyo cagajugleyn iyo baadi socdaad dhigayso cidina kaaga baqimaysa marka hore hortay indha laga baqdaa ilaahay bay ku yaalli meeshan Cabdushakuur cidin waa maayirka magaalada mucaarid iyo muxaafidba isagaa u madax waxa weeye waa haddaba dhacday inuu baadiso geela waxa la yidhaahaa baadisocda ayaa lahaa inuu sumad raacay ayaa jirta caddaana madaxnimadii berbere hore ama ciday doontaa toylaa daarood haate sidaa laguma arag waa kow Cabdushakuur waxaan u sheegaynaa dadweynaha marka hore markay xusbiyo wax tahay waa caadi qofku xusbi doonaa raaci kara laakiin marka kale laba dadka u madaxbaata Cabdushakuur waxaan u sheegaynaa anigu maalin dhaweeyta meeryahan ka dhageystay oo ay Axmed Cali Faxle uu hadal u celinay wuxuu ka hadlay isagoo nin madaxa isagoo nin reer Saaxila isagoo gobol dhan xukuma isagoo aanay bahashi riwaayadiina soo dhaaftaanay joogin markii aanu ka badinay waa qolo abuureysa xaqdarro iyo been abuur waxa waa laga bogsaday ololi ta ugu xun ee uu galay ee miiryaa laga dhagaysanay ayuu haddana kumu joogsanay ku soo tallaabsaday midtiiba ka daran saaka waxaan ahayd inay balantu saaka la yimaado wixii aad u sheeganaysaa maxkamadda ka cadaysato wixii aad ku heshaanayday maxkamadda ku xukunto laakiin ma aha inaad halka ku haysato si guri xaafad in leeyahay halka ku xidhnaado oo leeyahay lama wakiinayaba taa anagu haddaan nahay dee bulshadii deegaanka aanu leenahay dee taasina ma qancinayso marka waxa weeye in arrinta berbera ee gaarka loo eedeynayo cid gaara farta loo ugaarsanayo inaad ka hadashaan oo aad hoos u eegtaan oo dooda wadacwataan dambigiisa lagu qaado haddii kale albaabka ka baxo yaanu noqonin guri wax lagu hajabo dadka lagu cambuso oo lagu haysto Cabdushakuur waxaan leeyahay in maayar maayarnimada iyo kursiga ayaa horta kugu keentay Axmed ee hadduu Cabdushakuur gurigaaga iska joogto de may dhacdeen haddii ammaanun aad tugayso de way imanaysaa ammaan la'aanina haddii ay adigu mucaaradada waa soo martay waayo waxaanu garanaynaa adigoo dib u goshada qoriga la geliyey xumaan bay ku ahayd oo wanaag gudoomiye sameeyni adiga dan ku gaaray ahayd maanta haddii aad leedahay aniga iyo xumaan la iga sheegin oo wanaagayga un hala sheego de wanaagaaga la sheego Cabdiraxmaan Buux Star TV Hargeysa.